سيف لبودنيمة أنا إسكت على سيف لبودنيمة ما فينا إن بتصالو كله فيديو حلي أيام حنوق على إن أريما أيام حنوق على إن كبر يوتيوبر يوتيوبر أيام كسوقاتي يعني اللي رال تينا فري ولا لا إن صومالية ده إن كتبنا هرت كله كمان تكل عليك صباح حسين إن شاء الله دي لا مواني تصدنا أو إلا ده علشان تدخل دي فانت ولا اللي قرر لها وما يقلت كم فاهمين هذا الكيك وحوس كاي هذا دول مرة أون كولن كرافت ما هي ومعنا محلها هاي ان حس حي على اسكا ما انا واحد قلبي جوا وحمانه ما جبته ان وانا ما حسنت ولا شيء هديات انا علشان ان كونسيدريشن قاعد يصير عندي واي يوتيوبر جدا وانا ماشي ومعي وحقف كونسيدريشن سي ميجر انا دي انا كان كان ما في الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صحابتي الغاليه كحر يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي قفل بفيديو انا قاعد دمانتين كل جديد لكم ولا لي غاليه ان جعل الصوماليه وحن كسلو هنا سمراي هدي على اليوتيوب شانل يا هدي على الفيسبوك بيج انت بسحابه وانا ذكر صنايا mid kasta oo la igala socoto inaad ugu soo booqato midkiisa kale waxaan u jeedaa haddii YouTube channel kaga daawanayso please Facebook page uu soo booqo insha Allah hadii la idmo haddii Facebook page kaga daawanayso please uu soo booqo YouTube channel kan insha Allah hadii la idmo asxaabey iyo ogolaadina soo dhaweey asxaabtan ugu cusub ee ku cusub YouTube channel kan Facebook page kan muqaaladeena barnaamijyadeena intaba ku cusub asxaabey waxaan ka cusaneynaa hadii aad tiina asxaabta cusbeed oo channel kan ku cusbeed oo inta sheegay ku cusbeed ina channel kan subscribe kareeda marka hore bell kan furtaan insha Allah hadii aad muwaay wasida kali aad nugula si soo kartaan asxaabaysan salaamad waxaan ku cusanaa videos kan share kaleysan like kaleysan comment kan noreebtaan haddii ino haysan wax talaamad salaam xitaa su'aal aad noqotaan insha Allah hadii aad maxaa suuday doonaan in kal jawaabno su'aalihi nabi idnillaahi albari in asxaabti daqaliga ah insha Allah hadii aad maaha waxaan ka hadli doonaa ama aan bayaami doonaa ama sharaxaad ka bixi doonaa qodobbo dhowr ah insha Allah hadii la imo oo isugu jira barnaamijkii aan ka hadlaynay ee labadii maalin ee la soo dhaafay ee Yukon Immigration Pilot ama Yukon Community Pilot. Okay, ama xitaa barnaamij kale ku saabsan oo su'aalo badan waxaan sameeyaa video markaan soo dhigo asxaabta waxay kasoo sameeyaan comments aad u fara badan marka hoos iyo kor ayaan u raacaa waxaan isku dayaa inaan ogaado een asxaabtu waxyaabaha ugu badan ay calaashan ka cabanayaan ama waxyaabaha ugu badan ay rabaan in laga caawiyo ama waxyaabaha ugu badan oo ay rabaan in loo bidaamiyo ama loo iftiimiyo asxaabtii qaliya waxaan maqli jiray qof markuu wax sheego aan macquul ahayn saano kale een waxa macquul ah inadoo markaas aan suurto kale aan ku sheego waxaan maqli jiray Soomaalida ugu maamaado waxaagu waa geela gal ee garurkan een sadu xuntii labadii maalin ee la soo dhaafay waxa jiray barnaamij aan ka hadlaynay oo hadda aan sheegay oo liiraado Yukon Immigration Pilot ama Yukon Community Pilot liiraado rag ayaa apply gareeyay shaqooyin raadiyay waxayna rabaan inay diri imaadaan maanta ayaa loo sheegay ama shalay ayaa loo sheegay maalin shalay maalintii ka horeysay ayaa loo sheegay isla markii waxay rabaan inay kanada imaadaan laba maalin gudahood saddex maalin gudahood afar maalin gudahood barnaamijka waxaa loogu talagalay laba sano waa progress waxa waaye barnaamij soconaya process soconaya marba wax la sameynayo oo barnaamij soconayo maxita marka qofka loo dacwoona isla markii muu yimaada waa maya marka waxaa la rabaa barnaamijka inaad u dhibar adeegto ka faa'iidaysato wax ka barato wax ka fahanto oo aad adigu baaritaanada adigu ku goori aad samayso barnaamijkii barato aqoon u yeelato fahamtaa laga rabaa ma fahad laakiin ord calaashan suurtagal ma meel inuu biyo ka soo caab kuma dhin mugti laakiin inaad si orodo oo soo orodahay suurtagal ma ama magaalo ma tagaysid calaashan dad saro kale haddii aad joogto degmo gooni ah haddii joogto xaafad ka mid ah ma tagaysid waddan kale ayaa tagaysaa documentation ayaad u baahan tahay process ayaad u baahan tahay okay asxaabta qaar ayaa marka runtii aad iyo aad niyad jab uga muuqda su'aalo kale waxay sameeyeen shaqooyinka qaar ayaa arkeen oo la leeyahay looguma talagelin dadka ajaanibta looguma talagelin su'aalo kale shaqadan oo kale ayaa arkeen shaqadan oo kale hadda waxay leedahay markii informationka shaqada laga soo hadlay ayay hoos waxay leedahay waxay ku bixinaysaa information dheeraad waxay leedahay intended job posting audience waxaa loo jeedaa dadka shaqada loo post gareeyay ama soo apply gareen kara ama kasoo jawaabi kara ama kasoo falcelin kara waxa weeyaan ayuu leeyahay anyone who can legally work in Canada can apply for this job anyone who can legally work in Canada can apply for this job waxaa loo jeedaa qof kasta oo sharciyan loo ogol yahay inuu Canada ka shaqeeyo shaqadan uu soo apply gareysan kara ama uu soo buuxsan kara way sii warku sii socdaa wuxuu leeyahay if you are not currently authorized to work in Canada the employer will not consider your job application hadii aadan ahayn qof loo ogol yahay hadda inuu shaqo ka shaqeeyo Canada inuu ka shaqeeyo employer ka ama company-ga wax shaqaaleysiinaya
application kaaga ama codsigaaga ma consider grade doono ama ma tixgelin doono. Okay, marka taas waxay tahay marka intaas maqasho waxa laga yaabaa inaad neejibto tiraahdo hadda waxa meesha ku haysaba wax jira maaha. Okay, shaqooyinku isku mid maaha, kambariyaashu isku mid maaha, isku baaxad maaha, isku weynin maaha, isku shaqo maaha, isku macnaha maxallaha, isku barmid maaha, isku shati maaha. Tusaale kale, kambariyaal waxaa jira aan loo ogoleynba, kambariyaal aan loo ogoleyn inay dad bannaan kasoo hayaraan ayaa jiro, kambariyaal waxaa jira ayaga awooddoodu aysan u ogoleyn inay dad bannaan kasoo hayaraan. Waxaan u jeedaa hadda shaqadan oo kale waa restaurant, waa kambani yar ama macnaha maxalla maqaaxiyar wa marka maqaaxiyar brasos dhan oo soconaya ma sugan kartaa oo 12 sano hal shaqaale ma sugi kartaa. Waxaa laga yaabaa in shaqaaluhuba haddii aan la helin shaqaalahaas inay macnaha maxallaha uusanba shaqadeedu uusan soconin ayaa laga yaabaa. Marka asxaabta qaar ayaa shaqooyinkaas oo kale arkay, runtiin waa badiyi shaqooyinka noocaas kuu qarin maayo. Shaqooyin ku jira chaabankii waxay liidaah oo dhan waxaa laga yaabaa intooda badan inayba yihiin noocaas inay yihiin. Waa chaabanki waxa waa waa meel loogu talagalay ama infrastructure loogu talagalay kanadiyaanka iyo dadka BRK iyo dadka Canada degan loogu talagalay. Laakiin meelo badan oo shaqooyinka apply karay kartaa ayaa jiro, dad badan oo aad la hadli kartaa ayaa jira, networking na samaysa ayaa la rabaa, dadka recruiteriska ana la hadasha ayaa la rabaa. Inaad calashaan culub iska noqotidood macnaha wixii aad calashaan aad aragtiba aad ka niyajabtahay wax wanaagsan maaha, waa inaad calashaan dhaqdhaqaaq samaysaa oo aad socod samaysaa oo dadka la hadasha wax recruit garaya. Kambariyaashu waxay leeyihiin recruiters, waxa la yiraahdaa recruiters waxaa leeyahay dadka soo haayara ama dadka shaqaalaha kambaniyaasha u keena ayaa la yiraahdaa. Tusaale oo kale, hadda shaqadan oo kale la fiiri, shaqadan oo kale informationkeedu waa kaas, admissibility waa qofma. Marka admissibility waxaa la yiraahdaa dadka soo apply garee kara, iyadana dadka loo ogol yahay inay soo apply gareeyaan. To all applicants, to all candidates ayaa leedahay, qof kasta oo raba inuu shaqadan rabo ayaa qof kasta oo rabitaan ugu jira shaqada uu soo apply garee kara, wuu imaan karaa, wuu soo apply garee karaa. Marka maxaa loo jeedaa sidaas? Waad soo apply garaysan kartaa ayaa loo jeedaa. Marka waxaa la rabaa inaad hadal sameyso, socod sameyso, dadka la hadasho. Tusaale oo kale, aniga tusaale oo kale waxaan ku siinayaa tusaale, ayaan ku siinayaa. Hadda anigoo kale waxaan la hadlay qof recruiter ayaan online ka arkay kadibna oo Yukon jooga. Okay, waxaan idhi marka qofkii ayaan la hadlay oo waxaan idhi calashan tusaale kale waxaan iska dhigay qof aan waddanka joogin. Waxaan idhi waxaa la yirahdaa Ankaran ayaa la yirahdaa qofka. Ankaran, I'm Abdullahi Muhammad, I was looking for a nursing job online and I came across Yukon government nursing jobs. I really liked it, but I'm not in Canada. I'm trying to come to Canada through Yukon immigration pilot, but I need a job offer from Yukon based employer. Is there any way you can offer me a job? Waxaan dhahay qofkaas waa la hadlay, waxaan ku yiri magaciisa ayaan sheegay, waxaan ku yiri marka hore waan salaamay, kadibna waxaan yiri in magaciigan u sheegay, kadibna waxaan yiri waxaan raadinayaa shaqooyin nurse oo gobolka Yukon ah. Shaqada waan arkay ayaan yiri, shaqooyin ayaan ku arkay ayaan yiri, shaqooyin aan raadinayo online ka raadinayo, shaqo ayaan arkay, waan jeclaystay oo shaqo fiican weeyaan, laakiin Canada ma joogo. Marka waxaan liiga baahanyahay Canada inay imaado, ayaan rabaa oo aan ku imaado Yukon immigration pilot, laakiin waxaan u baahanahay si aan ugu imaado job offer inaan ka helo kambani ka shaqeeya ama kambani ku yaala Yukon. Marka macquul ma ii tahay ama ma ii sii kartaan job offer? Ayaan ku yiri. Marka qofka haduu ii soo jawaabo waan arkayaa. Marka adigu inaad tiraa haduu ii soo jawaabto we cannot give you job offer, haddii tiraa tusaale oo kale intii ii soo jawaabto qofkaani it's not me niyajabinaysa, waa inaan hore u socdaa oo aan raadiyaa shaqooyin kale, aan raadiyaa kambariyaalka la hadlaa, linkedinka barnaamijka la yiraa aan tagaa, waxyaaba badan aan raadiyaa, shaqooyin raadiyaa, dad la hadlaa. Laakiin haddaad tiraahdo wax yar aan arkaa oon ka niyajaba, wax yar aan arkaa oon ka jaba, waxba suurtagal maa. Challenges badan iyo caqabado badan ayaa kuur yaala, waa inaad calashaan dhaqdhaqaaq mar walba samaysaa. Okay, dadka qaar ayaa waxay critique iska, tusaale oo kale qofa wuxuu yiri run ma sheegaysa, haddaad run sheegayso kamerad hore maa wax noo sharax, xaggeen hor joogaa? Tusaale bismillaahi, anay barnaamijyadeyda dhammaa intooda badan waaba video noocaan oo anagu si mubaashara idin la hadlayo, aan calashaan video aan iska duubaanay. Dadka qaar waxay ka sharxaan shaashada, wax ka sharxo sax, mararka qaar waan sameeyaa haddii loo baahanyo, waa barnaamijyad u baahan, laakiin inta badan video ahaan ayaan u hadlaa. Okay, asxaabtayda qaaliga, haddaan taa midaa ugu gudbo, insha allah haddii ilaahay ma shaqooyin ayaan raadinayaa, videogankan ku xiga insha allah, haddii ilaahay kan waxaan u arkay si degdeg waxaan u arkay inaan
barnaamijyadan uga jawaabo ama aan ku iftiimiyayaan fiidiyogan u arkay. Laakiin fiidiyo waxay insha allah hadii laad maano shaqo apply gareyna iyo sida loo apply gareeyo ayaad ku baran doontaan insha allah hadii la si kombyuutarka aanika tustaana shaqooyinka la apply gareynayo. Ha imaamin barnaamijkan process ayuu leeyahay ama steps ama procedure saxiga ayuu leeyahay. Kow waxa waa job offer inaad hesho, laba waxa waa inay stateska iyo employerka ay kusoo saaraan paperwork ama waraaqo ay kusoo saaraan oo la yiraahdo nomination letter la yiraahdo ama la yiraahdo support letter la yiraahdo. Kadibna support letterkaas aad adigu online application aad samaysato oo aad ku gudbiso informationka lagu siiyay sida loo gudbiyo online-ka sida loo buuxiyo intaba waan tusaana insha allah dilaan. Laakiin kuwii kale fahamkooda horta aan ka dhammaano, dadka qaar oo soo weydiina ayaa jiro. Markaan job offerka helo waxa dhan helo sideen calshaan ku buuxin karaa online application-kii dada ay dhahay xadigdegin insha allah hadii laad ma online application-kana sida loo buuxiyo waan idin tusi doonaa hadii laan. Laakiin horta aan idin fahansiiyo wixii in wax liinku celceliyo maana si kale. Dadka qaaraa degdeg ku jira geela gal ee garuurka keen, geela gal ee garuurka keen, dadka qaaraa hawshoodita. Okay, asxaabta qaar ayaa waxay soo weydiinaa runtii in badanna dad qaarkood soo weydiiyey ugu soo celceliyey green card lottery-gii ka waran. Green card lottery goormo bilaabmaya? Asxaabta qaar waxaa laga yaabaa inaan aysanba ogeyn inaan green card lottery hore uga hadli jiray. Green card lottery-ga hore ayaan uga hadli jiray. Dad badan oo asxaaba oo aan soo saarna ayaa jira group waxay leeyihiin la yiraahdo DFI lottery winners la yiraahdo. Waa ugu yaraan 28 waxaan umaleynaa 35 qof oo selectedki ka mid noqday sanadkii hadda lasoo select gareeyey 2021 ka loo soo select gareeyey ayaa jira. Waxay calafkooda noqdaba waa hadda Donald Trump ayaa wuxuu ku dhegan yahay wixii oo dhan ku dhegan. Wuxuu ku dhegan yahay keliya kuma dhegna green card lottery, keliya kuma dhegna wadamo gooniya, wixii dhan ayuu hadda shad ka dhigay, wixii oo dhan ayuu xiray qam. Wixii dadkii ku imaa jiray waddankan Mareykanka imaa jira oo dhan ayuu albaabada isugu dhuftay oo ku imaanayay immigration ahaan ku imaanaya calashaan usoo immigrate gareynaya waddanka. Qof temporary ku imaanaya waa caadi, like oo si temporary waddanka uga shaqeynaya insha allah hadii laad mar kale ayaan ka hadli doonaa. Laakiin wuxuu xiray dadkii permanent residency-gii dhan wuu xiray, qofkii qof dacwoonaya, qofkii green card lottery ku imaanaya, qofkii wax kale, qofkii ku imaanayay work permit ku imaanayay, wixii dhan ayuu istilaab ku dhuftay. Laakiin insha allah hadii laad maxaa rajeynaynaa November inay wax isbedelaan oo doorashada walaalkeen looga guuleysto, walaalkeen Donald Trump looga guuleysto. Okay, dadka qaar walaalkeen markaan leeyahay noogu igula dagaalami doona, laakiin walaalkeen waxaan u jeedaa calashaan fahan adiga ninkana barays gareynaayo. Okay, marka asxaabay taasaas ay ahayd green card lottery-ga. Marka goormee la bilaabaya, goormuu dib u bilaab, goormaan xareysan karaa dad isu weydiina green card lottery-ga? Waxaad xareysan kartaa sanad walba. Horta waxaa sida qaalibka waxaa la xareystaa horaanta bisha tobnaad ayaa ay bilaabataa, shanto kale, saddexdoo kale, toddobadoo kale, meelahaas ayay bilaabataa. Waxayna dhammaataa xareysashadu oo waqtigeedu ku eg yahay November horaanteeda, shanteeda, saddexdeeda, toddobadeeda, sida ay tanba horaanteeda u bilaabatay waa hal bil muddo ku siman ayuu socdaa. Tusaale kale, 30 maalmood ayuu socon karaa, 30 maalin ayuu socdaa mararka qaar. Mararka qaar waxaa dhacda oo sanado aan anigu ogaayo kala dhacday, wuxuu socday 2 bilood ayuu socday anigu green card lottery-ga ayaan ku guuleystay. Marka sanadkii aan ku guuleystay wuxuu socday 2 bilood ayaana loo fasaxay green card lottery-ga. 2 bilood ayuu fasaxnaa November iyo October intaba waa la apply gareysanaya. Waad fahanteen ayaan umaleynaa markaas xaabay. Marka waxay ku xiran tahay dowladdu sida ay calashaan u go'aansato. Waxaan hubaa hadda in haddii website-ka la aado oo green card lottery xilliga la apply gareysanayo la fiiriyo inuu jiro waqti ay mar hore gooyeen oo lasoo apply gareysan karo. Laakiin my bad, iga raalli ahaada saxaabay, ma aana fiirin, inaan fiiriyaan rabo, laakiin video ayaan hore ka bilaabay. Marka iga raalli ahaada, insha allah hadii laadmo commentiga ayaan kusoo qori doonaa xilliga oo bilaabanaya iyo xilliga oo dhammaanaya. Okay, maxaan kale oo hilmaama hayaa? Waayo waxyaaba badan ayaa laisoo weydiinaya, ma fahanteen? Dadka qaar ayaa rasmiga iisoo diray, rasmigooda dadka qaar iisoo diray. Rasmigiina waxaa la rabaa inaad ka dhigtaan mid professional ah. Professional waxaan u jeedaa
عشان حيابه قار وصومالي كسر تكل أنت سر تكل كمان وحلقي أبا هدينا كمبنيو كلي أو شغالة هرمود وكلي إنك شغالة سينوس أو شغالة كربتو إن أما كربتو صمت لو كلا كربتو أما سلام بنجا كبريمير بنجا كربتو وهذا ترى ذو قف أهل الدين أو وذاذ أنا حي وقرآن كي يقانا أو كتاب ذه بلي يقانا إني تحكي ليان لكن قل ذانو دين حتى توذع ما تحكي ليان مركز البدن وحنرك هاي رسم جودة يكون قرآن تعال شان قف وذا ذو الدين تيقانا يعني وهي بكا عرّة يعني مركز كيل عليه مركز حابي ساس وإن شاء الله دي لهدمو كان لك وحبنا يوم كسو كسو سيادي دونا وحان اسكوتا يدونا إنه كسو سيادي نحتا شقوين كصومالية كجرة إنك استوانو أنا صومالي جوجين أو حتى أمريكا جوجا لكن حدنا وحان سميت دونا باريتانا يان سميت دونا واندين سو بندقي دونا إن شاء الله دي لهدم شقوين كصومالي مركز shaqalaan ayaa jirta qofal bishaqo ayuu raadinayaa soo ma marka insha Allah waxaan isku day doonaa inaan ayaga idin soo bandhigo insha Allah dira marka barnaamijka waxyaabo badan oo nirada ku saabsan ama shaqooyin haato ama fiisiyaal haato ama green card loor haato ama waxyaabo kale haato insha Allah dira ma balaari doonaa in barnaamijka okay safe flip board nimadana iska daayay safe flip board nimadu ma fiicna en bitsalo kale video xale ayaan waxaan uga hadlay en arrimo ayaan uga hadlay een gabadh youtuber is ee youtuber ayaan ku soo qaatay oo liirada Tina Free walaal ah een Soomaaliyeed ah een kadibna horta kulleybo comment kale ay ka soo baxsay insha Allah dilaad maalin doona oo ilaadaha calaashaan dad khald iyo faanta walaal iga raala ma ya khald kuma fahmin ee hadalkay wuxuu iska ahaa hadal oo dulmar ah oo ku wala kaftamaayo macnaheedu xalahay een haan has hayaad iska ma aha wax qalbiga ku waayo xumaan ma jirto een wadna maxsanta walaashi hadiyad een xalashaan een consideration ka aad si sir runtii waayo youtuber iski dan oo aan meesha ugu wacay wax qof consideration isi ma jirno adigaan markaa waan kaaga mahadcelinayaa marka qof wuxuu la soo booday een qabiile bala isku tihiin een hadiyad barnaamijkaad haysan wuxuu ka dhigaba dad badan runtii 3-4 ah oo sagay jawaabi ayaa jira oo dhahay shan sano kale hadii aad idinku aan maxaa xallahay aan aad u xisaan oo difficultiesan ma idinku maleeshiya ka tagtaan waran maleeshiya ma joog aan gabadha saasad isku tiin ma baysna qaanaba marka laga reebo Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo aqoon kale isku maleen dadka Soomaali markasta waa is yaqaan Soomaa qof kasta oo aan maxaa xallahay laba qof oo Soomaali ah oo laba daq sano joogtoona saqoon ba ma jirto laakiin marka taas laga tago aniga iyo gabadhaas aqoona isku leenaa ma marka isku qabiil ma tihiin isku saan ma tihiin aan meel kale dad duray jir marka whatsappka aan maxna maxallay commentiga inkastoo aan ba dhamaantood ka saalay waayo wax iga soo galaa dadka noocaas qof calaashaan aan dadka aan wax hubsan runtii aan uma jacne marka asxaabteeda intina badan oo ogaana dad wanaagsan tihiin insha Allah hadii laad ma waan dadaali doona asxaabey khayr badan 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 ayaan inkaga tagaya insha Allah hadii laad ma wax kala hadan soo xusto video kala ayaan ku soo bandhigi doona hadii laad ma ee noo aan shaqada ku fiiri doona insha Allah hadii laad marka barnaamijyada ayaan rabinaan calaashaan aan bidhaamiyo oo aan idin sheego in aad u shaqooyinka isku mid maaha kambiyaasha isku mid maaha okay baka arintaas wax yar hadaan isku dhigtaa kambiyaasha way kala duwan saaxiib kambaniyaal waxa jira aan loo ogoleyn ma ogeynaa video meesha lagu sheegay laakiin waa inaan ku xiliyeyaan ku qasbana marka kambaniyaasha taa aan loo ogoleyn ayaa jiray inay xalashaan aan barmid weeyeen ama aan shat weeyeen ee banaanka soo haayaraan kambaniyaal waxa jira wadooda isu siineen oo kambaniyaal iska yar yar oo dad degdeg u baahan kambaniyaal waxa jira albaabkooda shaqada aan la xirin waxaan u jeedaa kambaniyaal waxa jira ma usbuuc walba oo haayara oo maalin walba hadii ay xitaa maalinkasta xayiri kara maalinkasta xayiri lahaa oo u baahan caawimaad joogto ah u baahan oo production companies kuwaas oo kala raadi waxaad raadisaa shaqooyinka markaad raadinayso talaayan ka siinaya markaad xiraanis kambaniyaasha waaweyn ee productionka ee cuntada soo saara oo hilibka soo saara waxyaabaha kale soo saara shaqo ka dalbo marka aad shaqo raadinayso waxaad ka raadisaa cities ka ay ka raadisaa states ka iyo federal ka raadi waxaan u jeedaa marka midkaan saas leeyahay state yukon waa dowlad goboleed Soomaa dowlad goboleedka yukon ruuxeeda ayaa shaqooyin bixiya isla dowlad goboleedka ayaa bixiya dowladda shaqooyin u baahan tahay jiro dad xafiisyada tirtira dad cleanaba dad ka shaqeeya meelaha qashin qubka shaqeeya dad wadooyinka xaqa
dad macnaheedu waxa la accountant sama xisaabiyala dad computer programmer dad macnaheedu waxa la hayay ajar kooda ka shaqeeya ama shaqada shaqaalaha ka shaqeeya dad intaas dad aad u farabadan ayuu baahanyahay marka ayaga ayaa shaqo laga raadiyaa waxaad u raadi kartaa state-ka website-kiisa ayaad galaysaa jobs meel ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa shaqooyin ka bannaan ayuu ku tusaa kadibna waad calashaan apply garanaysaa kambaniyaasha qaar aqoon uma lahaba programmeska qaar waa calashaan maba yaqaaniinba ama macnaha maxala kuma baraarugsaana waxaan u jeedaa barnaamijkan yukon immigration pilot ama yukon community and program ama pilot wax walba ha ahaadee barnaamijkaasoo dhanba maba yaqaanaba aqoonba uma leh marka kambaniyaasha waaweyn unbaa ka faa'iidaysta oo dadka soo haya haddii aad umalayso qof kastoo xataan inuu wax walba wadankiisa ka dhaca yaqaano waxba ma oga marka sidaas ayay la socdaa saxaabay kambaniyaashu isku kabaasiti maaha kambaniyaashu isku shati maaha kambaniyaashu waxyaa badan ayuu kala duwayn marka insha allahu haddii ilaahdmi sidaas la socda khayr badan ayaan kaga tegaya wax kale haddaan soo xasusto green card lorariga ayaa soo haray green card lorariga insha allahu haddii ilaahd videos aad u fara badan ayaan ka samayn doonaa waayo waaba expertise meel aan calshaan anugu expert ku ahay oo aan wadanka maraykanka ku yimid waan macnaha maxaan lahayay aan aqoon badan waya processka dhan aan soo maray interviewga soo maray ilaa aan safar usoo galay marka dadka qaar ayaa waxay soo weydiinayaan xitaa magaalada muqdisho ma ka ablaa garaysan kartaa anigu magaalada muqdisho ayaan ka ablaa garaystay magaalada muqdisho ayaan ku helay processka intiisa badanna magaalada muqdisho ayaan ku maray dadka qaar hargeysa meeshaas joog laka waa ablaa garay kartaa wax weyn maa ablaa garaysis wax weyn maa laakiin arrimahan hadda culayska ah immigrationka ayaa cashaan keenaya madaxweynaha hadda wadanka heystahay oo culayska oo saaraya inaan dadba imaanba dadba inaysa imaan mid kale maxkamad ayaa socota asaga lala koray oo barnaamijyadan ku saabsan leeyahay barnaamijyadan ma xayiri karays haddana waxaa leeyahay dad badan ayaa ku biiray dad badan dhammaan waxaa ku biiray tusaale oo kale dadkii oo lawyeriska ahaa waayo waa meesha ay ka shaqaysan jireen mugta aniga markaan rabo inaan qof u dacwoodo oo qof keeno xageen aadaa lawyerka ii buuxinaya lawyerka ii habeenaa soo maa marka wixii oo dhan ayuu istaajiyay marka lawyeriskii dadkii sharci yaqaanada ah dhammaantood hadda asaga ay dagaal kula jiraan iyo macnaha maxaa lahay kambaniyaashii shaqada u baahnaa dadkii in loo keeno wixii oo dhan ayaa dagaal kula jira marka barnaamijkaas barnaamij sii waaraya barnaamijka uu hadda la yimid oo ah cunaqabateynta dadka soo geli lahaa oo BR-ka qaada lahaa barnaamij sii waara ameeka laakiin insha allah haddii ilaahdmo waa in la socodsii doonaa wax kasta uu ka yimaada hadda maxkamadeyntii iyo qaraaxda ayaa socota khayr badan ayaan isxaabiinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.